مستقبلك وحار جينينا هاد واسمينا لكن انا سو صارنا مركا سو صار انا نخلو والله يعني السيف إن هيسته شهادة جامعة عدد مكوجه جامين هيسته إن أتقيب كان قطه سوق الشقادة هدي أذن لهين حرفة أما هالأبور كان عسي. هربا إن كويدي سؤاله عبد الساق قبوجي سيدك هو بعده. بدنا أنا كوحس من الفلنجيري خزاله. مركا لو مد إن نقطه ما يعو أفكري أسبوع بلا أفكري مركا حاره قبل تيك توك وحوي وغرناجر ساق وغرناجر. مركا وحاره هي. مايا او دتكنا اليا وان سميرا مركا خزال اي خوجي مركا لباس مايا يسو بحد دلن يرت سلا شقينا او بندي محاسمينا خزال مس خوجي مركا وحيرينا خوجي يا نوراي حد دتك مركا انا اركا فنانين اخرين عمل خوجي محا خوجي سنين دها مركا وحد انا ابن ادم حتى خوجينا مركا وكيف قلنا بنجيردنا محوا برف واسو صارنا قلت اي قدام بيسا وحا كو اروسن دلن يرو غاريسا الا 18 waxaa hoggaamiyuhu ah wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdi Saaq taasi oo wax ka bartay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho injirka gaasiinaya injirka marka la keenay amal badan meesha gaas ka baxay waanina marka la ogaaday kadib abaarna meesha gaas ka baxay meesha ka xirina meesha gaas ka baxay ka xirina doon saxanka yahay ya dooray dooraya lamaantood waxa ay barteen xirfado la xiriira sida loo farsameeyo ama dib u habeyn lagu sameeyo talaajooyinka qasaaladaha iyo sidoo kale mukeefiyada iyo waxyaabaha kale ee elektroniga ee la halmaana sheekadeena waxay daaran tahay Cabdi Saaq oo tan xilliga uu soo galay iyo sidoo kale dhalinyarada kale ee halkan ku sugan ee ku hoos nool ee isagu uu shaqaaleysiiyay iyo xirfadan waxa ay ka bedeshay noloshiisa waana arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho waa goobta shaqo oo dhalinyaradan ay isugu yimaadaan iyaga oo hal abuuray magaca qaboojiye maadaama ay ka shaqeeyaan dib u habeynta mashiinada qaboojiyasha sida mukeefiyada iyo filinjeerada qasaaladaha iyana waxa ay qayb ka yihiin waxyaabaha ay dib u habeynta ku sameeyaan arurtii hore ee subaxii ay halkan yimaadaan si ay u siiyaan baqadaan hawlahooda shaqo iyaga oo dadka ugu tagaya guryahooda oo mararka qaar ay caqabado kala kulmaan xitaa halkan ay ku farsameeyaan dhalinyaro badan ayaa ka cawda shaqo la'aan kuwaasi oo ka indhala xirfadaha badweynta iyo awooddooda maskaxeed ee hal abuurka leh Cabdi Saaq oo ku jira sanadkii ugu dambeeyay ee waxbarashadiisa jaamacadda ayaa udub dhaxaad u ah dhalinyarada halkan ku sugan inuu yahay arday barta jaamacad kuma aysan hoggaaminin inuu ka maqnaado suuqa shaqada oo waxa uu la yimid xirfad uu ka maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa muddo ka badan 7 sano ayuu hawshan ku jiraa waxa uu hal abuuray shaqadan isagoo oo shaqooyin u abuuray ilaa 18 dhalinyaro ah mid boo wuxuu qaabilsan yahay mid wuxuu sameeyaa qasaalada caadi mid wuxuu sameeyaa mid otomaatikada kuwa qaar wuxuu sameeyaa filinjeerada kuwa qaarna wuxuu sameeyaa mukeefiyada waa gartay ma maxaa caqabada ah oo shaqadan ay leedahay caqabadaha badan ay leedahay waxa waaye qof baa ku soo wacay wuxuu ku dhahaa filinjeera ayaa la saan qasaalo marka u tirtina oo lacag mooto aan dhisin waxa halka hada lacag ma hayo marka la soo wacay ciladaha badan ay soo laabtaan waa gartay qaabka idinka aad u shaqeysaan bal ka waran subax marka aad soo shaqo gashaan oo kale shaqooyinkiina sidee qaab nooc u dhacayaan macna subaxdi waxa soo galna badanaa dadku waxay soo wacaan habeenkii soo wacaan habeenkii ama balada qabana shaqada isku aadina marka subaxdi marka imaano mid walba wuxuu qaabilsan yahay dadka soo wacan هذه في الجيري هي خوفك في الجيري كان أمريكا سياسية هذه غزالتها وجميل غزالتها نمبر كالسيا مرفوعة ودي من حافظه يعني هذا كله الجامعة ما حكى برتا ما دري كبرتا جامعة أي تي أو كبرتا سمستر سيفن واقفي إن شقة أذه سو حرفة دن يو برشة الجامعة سيدا سو كنت أسامي مشكلي هذا أول واحد يجري فول تايم ما دي يجري لكن مركي شركة أساس واحد كده يبارك في الجامعة خميس الجمعة نعالو أنت كلا شخص أنا أقول يوم قالوا أنت واقفة يعني أدي وجه معدك تسلي ودي رتة أنت الفض نوعا ما كلاها يعني أدي خبطه
horta jaamacad hadaa dhigato iskool hadaa dhigato waxa lagu baraa kaliya shaqaalnimo sidaa ku noqon lahayd shaqaale laakiin mar haddaad xirfad aad baratid gacantaada aad ku caana maalayso gacantaada mar hadday wax kuu baratana adduunka oo dhanaana maamuli kartaa xirfad waa keeni kartaa fikir waa keeni kartaa waxaa keeni kartaa meeqa dhalinyaraha adiga shaqo abuur u samaysa wallahi 18 qof haddana anagana waxa waa maamulna waa sii leenaa macalinaa jiro haddii camal fikirada alaabta farsamada sameynin haddii naga halaawdo maamulka u laabana marka asigaa Abbas waxa uu ka mid yahay dhalinyarada uu shaqo baray Cabdirsaaq isla markaana uu howlgeliyey laatinka inta soo diray anoo markaan sidaa soo dhameeyey raadinnay xifad aan noloshiina ku maarayn karin maadaama safartii waxbarashada qaabkeeda soo dhamaystay inta markii aan maado waxaa garab weyn siiyay Cabdirsaaq Alcasri oo ah maamulka shirkadda aan marnay macalinkayga waxaana ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda qawajiye gaar ahaan qabashada farsamada dadkii wax kasoo bartana waa ka mid ah oo micnaha kasoo afal xameeshan qaybta qaybta ani waxaa qabsanaa qaybta qasaaladaha gaar ahaan kuwa maanwalka meel dhaqda waxaana ku sameeyaa xaafadaha iyo xarunta labadeeda marka shaqadan maxaa caqabadaha oo la kulantay wallaahi shaqo kasta oo la qabanayo caqabad oo leedahay oo fahamka ka dhexda caqabadaha way fara badan yihiin waxaa ka mid ah inaan qof guriga tagay kadib oo ku dhaho hadda diyaar ma yihiin marka la soo taabashayna waxaa ka mid ah in aan qofkii marka guriga tagay oo wajiga ku bedeshay ama telefoonka ka qaban waayay adoo transport geli shidaal galay marka meesha ku balatay inaad camal telefoonka laga qaban waayay marka caqabadaha way badan yihiin laakiin u jujumeyna anaga زكريا أحمد موسى تي في كشف الله موت الشو سيدي الحمد لله ورنا هو أنت السالكة ينوك يا بحاية ها وحب العبي أنا كدو كاميستو ميلة فوق شعرك هيغا سراويش هيدا كبه هيغا saacada hayga waxa dhan aan ka dalbado dukaamo ku yaala Paris, Washington, iyo London. Ana adeegsanaya My Bank Mastercard. My Bank Mastercard markasta iyo meel kasta.